agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ambassador Cabdi Fatax Saciid Axmed oo maalmahan ba socday halka maraya gobolada Soomaaliland isla markaasina xariga ka jiray mashruuca kala duwan oo qaar ka mid ah ay hirgelisay hay'adaha GPLG da ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha isla markaasina waxa uu maanta soo gaaray degmada Saylac wax qabadka isdaba socday oo xariga ka jiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ambassador Cabdi Fatax Saciid Axmed ayaa waxa ka mid ah biyagelinta degmada Saylac oo in badan ay ka dhursugeen dadka ku dhaqan degmada Saylac sidoo kalena waxa uu xariga ka jiray xarun loogu talagalay ciidanka booliska waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Saylac oo isagu qayb ka qaatay mashruucaan laga hirgeliyay degmada Saylac mudane agaasimo guud ku soo dhawow Saylac mashruuca Jebel Jeega iyo dawladda hoose maalinta ay wala fulinayeen baan u joognaa mashruucan oo key pilot loo waa tijaabo ahaa waa 14 kiiba ahaa dib buu nooga dhacay biyo fidintii magaalada ahaa kaliya sidana waa dararkii la kamida dararnimada ayaa ku kor lagu kordhiyay waan aragtaa taangiga aad aragteen oo kayda oo qaaday 250 biyahaas oo biyo macaan oo markii ugu horeysay ay heshay Saylac biyo caanka oo macaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ambassador Cabdi Fatax Saciid Axmed oo socdaalkiisa sii wata ayaa waxa uu tuulada Toqoshiina xariga ka jiray MCH oo ay hirgelisay dhismaheeda dawladda hoose ee degmada Saylac iyo hay'adaha GPLG-ga dhisme labaad oo loogu talagalay ciidanka booliska gaar ahaan ciidanka rugta Toqoshi biyuhu aasaasiga nolosha qofka ugu horeysa uu helayo marka runtii maadaama himiladii madaxweynuhu ballanqaadkiisii ay tahay tii ugu horeysay Saylac maantana runtii aynu gaadhnay himiladii ballanqaadkii madaxweynaha idinka arkay biyihii oo socda sida gudoomiyaha iyo maayarkuba ay sheegeen mashruucan waxaa hirgeliyay 112 dowladda dhexe 105 dowladda hoose 38 kana GPLG mashruuca maamul dejinta milix aad u wanaagsan maana imka soo maray idinka arkayay oo quality wanaagsan leh caalamka milixda ka dhacda waxa weey chemicals baa lagu cadeeyaa oo lagu safeeyaa tani waxba uma baahna waa natural marka milixdeena waa in la isticmaalaa Saylac ka soo baxda wala Toqoshi ka soo baxda dalkana meel kale inaan lagu keeno halka laga qaato Soomaaliland oo dhan hadii la hayo dibadda haba loo yimaado maanta wax muhiim ah in halkii dhallaanka iyo hooyada la furo waana waxa baahi badan runtaad u qabteen marka anigu waxaan la yahay runtii ilaashada waxaa jira mashruuc registration-ka oo dhalashooyinka ah oo UNICEF runtii ay wado mashruucan aad ka qayb qaadata carruurta markay dhashaan waxaa la siinayaa shahaadada dawladda hoose ay bixinaysa taana aad ka qayb qaadataan reer Toqoshi dhammaantiin waan idin salaamaynaa anoo ku aadlaya afka hay'adaha JBLG-ga ee aan wada socono iyo kuwii aan ka imidayba waxaan leeyahay soo dhaweynta aad noo samaysay waad ku mahadsan tihiin qodobka labaadna waxa weeyaan in hawsha laynii qabtay ee ay hay'adaha iyo dawladdu iska kaashadeen aad ilaalisaan insha Allah ta'ala kana faa'iideysataan safarkan uu gobolada ku maray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ambassador Cabdi Fatax Saciid Axmed oo ujeedadiisu ahayd sidii uu xariga uga jari lahaa mashruucaha kala duwan ee laga hirgeliyay gobolada Soomaaliland